waxaanu wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhowaa barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee Marcada Show. Qodobada barnaamijkan kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah warbixin ay heshay warbaahinta oo la filayo dhowaan inay soo saaraan guddiga xuquuqda aadanaha ee qaramada midoobay ee ku saabsan ku lug lahaanshaha ciidamada Eritrea ee dagaalka Tigreega ee lagu dhaxusay in ciidamada Soomaaliya ay ka mid ahaayeen ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen ciidamada Soomaaliyeed kuwaas oo la sheegay inay ka barbar dagaalameen gobolka Tigreega dagaaladii ka dhacayay. Warbixinta qaramada midoobay waxaa lagu xusay in ergeyga gaarka ee xuquuqda aadanaha uu helay macluumaadka muujinaya in askar Soomaaliyeed laga soo waday xiriyaha ee tababarka ay ku qaadanayeen kuwaas oo ku yaala dalka Eritrea isla markaana la geeyay goobaha dagaalka ee Tigreega. Warbixintan oo ka kooban ilaa 17 bog ayaa waxaa la sheegay in la soo bandhigayo, waxaana qaybtaana yar sidoo kale lagu sheegay in ciidamadaasi markii ay ku gudbeen xuduudda Itoobiya Eritrea ay weheliyeen ciidamo kale oo ka tirsan kuwa militariga Eritrea. Marka laga soo tago wararka sheegaya ku lug lahaanshaha ciidamada Eritrea ee dagaalka Tigreega, wakiilka gaarka waxaa sidoo kale u helay macluumaad iyo warbixin sheegaya in askarta Soomaaliyeed ee laga raray xiriyihii tababarka militariga Eritrea lana geeyay jiida hore ee Tigreega, halkaas oo ay ku wehelinayaan ciidamada Eritrea markii ay ku gudbiyeen Suudiinta Itoobiya, sidaas ayaa lagu yiri warbixinta. Waxay si gaar ah warbixinta u xustay in ciidamada Soomaalida ee tababarka looga ee Eritrea lagu arkay agagaarka magaalada lagu magacaabo Aksum ee gobolka Tigreega, taasoo ka mid ah magaalooyinka ay sida weyn ugu dagaalameen ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwii jabhada Tigreega. Sidoo kale waxaa ixtiraam mudan in ciidamada Soomaalida ay joogeen agagaarka magaalada Aksum ayaa lagu yiri warbixintan. Warbixinta waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay beenisay ka qayb qaadashada askarta Soomaaliyeed ee la dagaalanka Tigreega, iyagoo oo guddi ka socda baarlamaanka Soomaaliya ka dalbadeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharaxaad inuu ka bixiyo halkii ay ku dambeeyeen ciidamadaasi. Warbixinta oo qaybtaasi yar laga soo bandhigay isla markaana aanan wadan cadeymo la isku halleyn karo ayaa waxaa lagu tilmaamay in ergeyga gaarka lagu wargeliyay in guddiga arrimaha dibadda ee difaaca baarlamaanka ay u yeereen madaxda dowladda Soomaaliya si ay ugu diraan magaalada Asmara wafdi xaqiiqo raadis ah oo baaritaan arrintani ku sameeya. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli waalidiin badan ay weli ay tuumayaan in ardadoodii ama dhalinyaradoodii ay qayb ka ahaayeen dagaaladii gobolka ka dhacay, waxaana ay dalbanayeen marar badan in meel lagu cadeeyo halkii ay ku dambeeyeen dhalinyaradooda. Barnaamijka ayaad weli daawanaysaa markaana aan eegno macluumaad ku saabsan dowladda Ukraine. Tani markii ay iibsatay diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar TB2, waxaa iminka xukuumadda Kiev ay doonaysaa inay iibsato hannaanka difaaca ee Turkiga uu farsameeyey, sida uu baahiyay wargeyska Yenisevag. Xukuumadda Ukraine ayaa waxay shaaci ka qaaday markale inay isha ay ku hayso inay iibsato hannaan difaaceedka dowladda Turkiga ee la yiraahdo Korkut Air Defense System, waxaana la sheegay in iminka ay muujinayso qorshaha ku aadan inay ciidamadooda ku qalabeeyaan hannaankaasi difaaca dhammaadka 2022, sida lagu sheegay macluumaadka. Todobaadka soo socda ayaa waxaa la sheegay xukuumadda Kiev inay arrintaasi ku dhawaaqi doonto, waxaana sidaasi baahisay warbaahinta dalka Ukraine. Wargeyska Yenisevag oo ka mid ah wargeysyada sida aadka ugu dhow dowladda Turkiga ayaa baahiyay xogta la xiriirta in mashruuca la doonayo dowladda Ukraine inay ku iibsato hannaan difaaceedka lagu magacaabo Korkut inuu yahay mid si weyn ay kaga shaqeynayaan mas-uuliyiinta dowladda iyadoo ay la kaashanayaan xubnaha ugu sarreeya dowladda Turkiga. Shirkadda Aselsen ayaa waxaa la sheegay in ay horumarisay hannaan difaaceedkan, waana mid ka mid ah kuwa lagu farsameeyay gudaha dalka Turkiga sida macluumaadka lagu baahiyay. Warbixinada ay baahinayaan warbaahinta dowladda Ukraine waxaa sidoo kale lagu sheegay in ku dhawaad 100 shirkadood oo kala duwan iyo ururo kaleba ay u soo jeediyeen dowladda inay dowladda Turkiga ka iibsato hannaan difaaceedka lagu magacaabo Korkut. Sida macluumaadka lagu sheegana shirkadda Aselsen waxaa kaloo sii horumarin doontaa qaar ka mid ah hannaan difaaceedkaasi. Waxaa macluumaadkii ugu dambeeyay soo baxayay sheegayaan 15-18 bishan aynu ku gudo jirnay ee Juun in lagu dhawaaqi doono in dowladda Ukraine ay doonayso qorshaha ay ku iibsanayso hannaan difaaceedkani. Dowladda Ukraine ayaa waxay iibsatay diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar TB2 kuwaasoo ilaa 6 diyaaradood gaaraya, 3 ka mid ah waxaa la sheegay inay iminka ka howlgalaan gudaha dalkaasi, waxaana lagu wareejiyay sanadkii 2019. Marka la eegana heshiiska isbahaysay u dhexeeya labadani dowladood, maadaama Turkiga uu si aad ah u maalgashado wadamada Balkaniska la isku yiraahdo, wuxuu doonayaa inuu si aad ah ula socdo dhaqaalaha gobolka. Dowladda Turkiga hadii hannaan difaaceedkani iibsatana waxay ka dhigan tahay inay sii kordhi karto xiisadii u dhexeysa Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, maadaama isku hayaan gobolka Donbass. Aragtidaada qaybta hoose ku ree waxyaabaha ka soo kordho macluumaadyadeena kale ayaan ku eegi doonaa, balse markaan aan eegno niyajabka Mareykanka uu kala kulmay dalka Pakistan. Dowladda Pakistan ayaa waxaa lagu waramayaa inay dowladda Mareykanka gabi ahaanba ay ka diiday in ay adeegsato saldhigyadeeda militariga ah.
wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Pakistan ayaa xaqiijiyay in waddankiisa uu ka hor yimid saldhigyo militari inay siiyaan ciidamada Mareykanka, gaar ahaan kuwa la doonayo inay ka soo baxaan dalka Afghanistan sida macluumaadka lagu sheegay, kuwaas oo la sheegay inay qiimeyn doonaan ka bixitaanka ciidamadooda ee dalka Afghanistan, taasoo la doonayo in sanadkani la soo gabagabeeyo. Isagoo la hadlayay warbaahinta Jio News, ninka lagu magacaabo Shaax Maxamuud Qureyshi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Pakistan ayaa wuxuu sheegay isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa Imran Khan ay isku raaceen in ma xukuumadda Washington marnaba aan loo ogolaanin saldhigyo militari ku yeelata gudaha dalkaasi Afghanistan. Baadi goobka loogu jiro saldhigyo militari oo ay doonayaan inay yeeshaan marnaba su'aal kama taagnay inaan u diidnay isticmaalka ama adeegsiga saldhigyadeena militariga, sidaasi waxa yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Pakistan Shaax Maxamuud Qureyshi. Shaax Maxamuud Qureyshi, wasiirka arrimaha dibadda Pakistan, ayaa wuxuu ka jawaabay macluumaadyo muddooyinkii ugu dambeeyay ay baahinaysay warbaahinta New York Times oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Ameerikaana, kuwaasi oo sheegay dowladda Pakistan inay doonayso inay u ogolaadaan ciidamada Mareykanka inay adeegsadaan saldhigyada militari ee dowladda Pakistan ay leedahay. Taasi laakiin waxaa beeniyay gabi ahaanba dowladda Pakistan. Macluumaadkan dhawaan waxaa shaaciyay William Panis oo ah agaasimaha hay'adda CIA-da ee dalka Mareykanka kadib booqasho uu toddobaadkii hore ku tagay dalkaasi Pakistan. Waxa uu halkaasi uu kula kulmay saraakiisha militariga, hay'adda sirdoonka, iyo xubnaha ugu sarreeya saraakiisha dowladda fadhigeedu yahay magaalada Islaamabad ee dalka Pakistan. Arrimahan ayuuna kala hadlay, inkastoo hadda dowladda Pakistan gabi ahaanba ay beeninayso in ay ciidamada diyaaradaha droniska ah iyo kuwa militariga ee Mareykanka u ogolaadaan adeegsiga saldhigyadooda militari si ay u qiimeeyaan dhaqdhaqaaqyada dalkaasi Afghanistan. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag markaana aan eegno. Saraakiisha militariga ee dowladda Mareykanka ayaa waxay digniin adag u direen dowladaha Ruushka, Iiraan, iyo sidoo kale Shiinaha. General ama sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Mareykanka oo lagu magacaabo Kenneth McKenzie ayaa wuxuu ku dhawaaqay Isniintii la soo dhaafay in dowladooda ay digniin adag u jeedinayso dowladaha Ruushka, Shiinaha, iyo sidoo kale dowladda Iiraan, taasoo ku aadan galaangalka iyo saameynta ay ku leeyihiin wadamada Bariga Dhexe. Kadib markii warbaahintu la hadlayay, waxa uu shaac ka qaaday booqashadii uu ku tagay dalalka Ciraaq iyo Suuriya inuu ka warhelay dowladahaasi saameyn xoogan inay ku leeyihiin labadaasi dowladood oo Ciraaq iyo Siiriya, gaar ahaan wuxuu si gaar farta ugu fiiqay Ruushka iyo Iiraan saameynta ay ku leeyihiin waddanka Siiriya. Waxaa kale uu shaac ka qaaday inuu si aad u qiimeynayo ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee dalka Afghanistan, halkaasoo laga baqayo in dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Iiraan ay saameyn xoogan ay ku yeeshaan kadib markii ciidamada gaashaan buurta NATO ay halkaasi isaga baxaan. Generaalkan ayaa wuxuu digniin u jeediyay ciidamada Ruushka iyo sidoo kale kuwa Iiraan ee gobolka ku sugan, isagoo kaga digay inay sii wadaan fadqalooyinka iyo waxyaabaha iminka ay ka wadaan qaar ka mid ah wadamada gobolka, gaar ahaana Ciraaq iyo sidoo kale Siiriya. Qaybaha ugu dambeeya ayaan isla soo gaarnaya. Xukuumadda Bulgaariya mas-uuliyiin u hadlay ayaa markii ugu horreysay waxay xaqiijiyeen Xisbullah inay door weyn ay ku lahayd qarax ka dhacay gaari bas ahaa oo dalkaasi Bulgaariya marayay. Qaraxaas waxaa ku geeriyooday muwaadiniin Israa'iil u dhashay iyo sidoo kale darawalkoodii oo la sheegay inuu muslim ahaa una dhashay dalka Bulgaariya. Markii ugu horreysay dowladda ayaa shaaca ka qaaday qaraxaasi oo dhacay sanadkii 2012-kii in Xisbullah door weyn ay ku lahayd qaraxaasi sida lagu sheegay macluumaadka, laakiin waxaa weli soconaya baaritaanno ku aadan shakhsiyaadka Xisbullah ka tirsan arrintaasi ka dambeeyay. Mas-uuliyiinta maxkamadda ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in xubnaha qaar lagu eedeeyay inay xiriir toos ah la leeyihiin Xisbullah, waana sababta keenaysa in iminka looga shakiyo Xisbullah inay door ay ku lahayd qaraxaasi oo dhacay sanadkii 2012-kii. Qaraxaas ayaa waxa uu sababay in ay dad badan ay u geeriyoodaan. Dadka geeriyoodana waxaa la sheegay inay ku jiraan ilaa 5 ruux oo Israa'iil ka soo jeeda iyo sidoo kale ruux muslim ahaa, isla markaana ahaa wadihii gaariga qarxay kaasoo u dhashay dalka Bulgaariya. Barnaamijkii falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee Marcad Show waa nagaynta. معلومات كان حقيقة أن تكون كل مدونة نبات قليو أن تكون